biyuhu waxa ay ku jiraan waxyaabaha ugu muhiimsan nolosha aadanaha kasoo baahiyaha kale ee aasaasiga ah biyaha ayaa ah shayga ugu muhiimsan nolosha aadanaha deegaanada maamulada qaar ayaa lahayn wax ceel biyood ah galmudug waxa ay ka mid tahay deegaanada xilligan ay ka socdaan dib u habaynta ceelasha qaar ee burburay halka deegaano kale loo sameynayo ceel biyood magaalada biyo la'aan baa ka jirtay xaaladeedu waxa waaye deegaanka garacad oo ka mid ah deegaanada hoostaga degmada jiriiban ee gobolka mudug ayaa laga hirgeliyey ceel biyood baahidiisu bulshada si weyn u haysay khilaafaadka ayaa qaarkood ka dhasha meelaha biyaha laga helo ee ay ugu horeyso ceelasha iyo baraakadaha balse odayaasha qaar ee deegaankan ayaa ka digay amni darro iyo in shacabka halkaasi ay ilaashan waayaan amniga ceelka biyo ayaa maaragtay xafladan iyo ku saabsantay ceelkan matoorkan waxaynu isku dardaarmaynaa inaan ka faa'iidaysano inaynu maaragtay nabadgelyadiisa ilaalino inaynu ilaahay ugu shukrino magaalada biyo la'aan baa ka jirtay xaaladeedu waxa waaye waa la isla ogaa biyaha magaalada laga cabaya qaabkay yihiin waana horumar ku soo kordhay deegaanka iyo dalka usoo kordhay weeye khaasatan reer garacad usoo kordhay haddee biyuhu nolosha bilaadankay kow ka yihiin marka waxaan leenahay dhallinyarada fikirka keentay oo barnaamijkan soo diyaarisay oo ayagu maskaxda iyo maalkageliya maalkooda maskaxdooda allah u barakeeyo inta ila joogta iyo intay dhegaysanaysaba biyuhu waxay ka mid yihiin nolosha bilaadanka siduu sheekhuba sheegay meelaan biyo joogina waxaan ku mahmaahi jiray reer miyigu baraka ma taal sababta waxa weye haddaan lagana tukanahayn waxna laga cunahayn waxna lagu waxaysanahayn wanaag ma yaal biyaha iyo nimcada alla na siiyey waxaan soo jeedinahayaa deegaanka garacad iyo dadka hadda jooga iyo intay ma arki doontaba ama ay dhegaysan doontaba in laga faa'iidaysto ilaahay subxaanahu watacaala loo noqdo dhibaatooyinka la samaynahayo hadda aanan sii taataabanahayna in laga tanaasulo ilaahay mahadi waxaan rajaynaynaa insha allah in aan ceelkii labaadna bilaabno insha allah sida ugu dhaqsada badan haddii ilaahay idmo si magaalada ay u hesho xilli jiilaalna waa lagu jiraa oo biyo fiican loo helo haddii ilaahay idmo deegaano dhowr ah oo ka tirsan maamulka galmudug ayaa horay loogu dagaalamay kuwaasi oo uu dagaalkoodu ka dhashay baraakado iyo waxyaabo kale waxaana sababta odayaasha iyo waxgaradka deegaanka garacad ay u direen fariintan zikriya cusmaan cabdizaki soomaali warbaahinta city waad ku mahadsan tahay daawashadaada inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeenna facebook ama aad subscribe dhahdo jannaalkeenna youtube adigo oo bartilmaameedsanaya city somali t v and radio la jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga kaa hadlaya